maanta oo ay tahay 12ka abril waxaan halkan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed aasaaskii 1960kii oo ay ka soo wareegtay 64 sano guuradii maanta oo kale ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo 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 runtii ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waa laf dhabarka qaranka Soomaaliyeed waa astaan aan marnaba la qari karin waa difaaca dalka Soomaaliyeed iyo qaranimadeedaba waxaan rajaynayaa aan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guulihii iyo dadaalkii iyo halgankii sanadihii la soo dhaafay oo isdaba joog ahay oo ay ka gaareen inaan bogaadiyo u hambalyeeyo aan dhaho guushu waa ay dhow tahay oo anigoo ku hadlayo afkayga iyo afka maamulka gobolka Hiiraan iyo afka shacabka gobolka Hiiraanba aan dhaho waxaanu nahay garabkiina guud ahaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka qaybta 72aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaanu nahay garabkiina waxaanu nahay yacni la falgalkiina koobaad oo aan rabno in aan maalin iyo habeenba aan idla shaqeyno si aad u gudatiin in waajibaadkiina qaran iyo difaaca dalkan waxaan rajaynayaa in aad si laba jibaari doontaan halganka iyo xoreynta deegaanada iyo guud ahaan dalkaba waxaan u ducaynayaa yacni geesiyaashii ku shahiiday halgankii muddooyinkii la soo dhaafay sidii dadkani ay ugu noolaanahayeen nabad una heli lahaayeen xasilooni cadowgana ay uga dulqaadi lahaayeen ku shahiiday ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannatul firdaws ka waraabiyo geesiyaashii dalkan soo gaarsiiyey inaan maanta oo kale aan ku dabaaldegno qaranimo Soomaaliyeed iyo kuwii marxaladihii dhowaa ee sanadihii la soo dhaafay ku shahiiday iyagoo xoreynayo yani qaranka Soomaaliyeed lana dagaalamayo khawaarijta in ay ka sifeeyaan guud ahaan Soomaaliya waxaan sidoo kale rabaa inaan u duceeyo oo aan dhaho Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u caafiyo kuwa ku dhaawacmay xubnahooda ku waayay sidaasi la midna agoontii ay ka shahiideen ay ka baxeen in ay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u barbaariyo waxaan ahaan doonaa kuwa yacni qayb ka qaato agoontaas insha Allah ta'aala nagama dhimanaha ee waad naga dhumateen waxaan bogaadinayaa oo aan guulo badan u rajaynayaa agoontii ciidamadaas geesiyaasha ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay waad barbaari doontaan waxaan leenahay waad guuleysan doontaan waxaan leenahay waxaad ku naalo doontaan guulihii iyo yacni sumcaddii iyo sharafkii yacni ay aabbayaashiin dalkan uga tageen wayna taariikhduna way xusi doontaa sidaasi la mida waxaan leeyahay ragga ku dhaawacmay oo geesiyaasha ah adinkana taariikhdu way xusi doontaa inaguna garabkiina nahay waxaan leenahay sidaasi la mida yacni marxaladda maanta lagu jiro oo duruufaha keentay in sidii loo xusi jiray xuska 12ka abril yacni lagu maadaama lagu jiro halgan iyo xaalad adag oo cadowga lagu baacsanaa way mudnaan lahayd wayna fiicnaan lahayd inaan maanta oo kale gobolka Hiiraan aan ku dabaaldegno ku feystayno laakiin fursadda iyo sababaha iyo yacni duruufaha jira awgeed ciidamadii iyo saraakiishii iyo yacni howlwadeenadii ciidamada qalabka siday oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku maqan furmaha dagaalka meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay hambalyo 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 insha Allahu tacaala waan ka adkaan doonaa cadowga iyo canaasiirta inta hartay guushu waa ay dhow tahay gabagabadii waxaan rajaynayaa in yacni waqti dhow sanadkan sanadkiisa kale aan dhammaan geyiga Soomaaliyeed isagoo xur ah oo aan wax cadow ah gudaha iyo cadow dibadda intaba aan laga baqayn inaan ku wada ciidaysan doono ku wada damaashaadi doono hambalyo hambalyo waxaan leeyahay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda sarayaashooda saraakiishooda dhexe saraakiisha hoose alifleyda debleyda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda intaba waxaan leeyahay hambalyo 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 sanadkan sanadkiisa kale insha allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa inaad guulo badan ku waartaan asalaamu alaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
بشارة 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 شركة إزغارسين تسومتل أو سوكر ديسي أذيغة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيو سديتن دقيقة إيو بقول فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح يو توبن جي بي إيو بر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقة إيو لو بقولو فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة توبن دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كون يو لو بقولو دقيقة إيو سدح بقول فرين قرالة كشوبة لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعوتو لبا كون إي أفر بقول أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس سيدو كلام عميل كشوبة كونتون دولار أو هل بقول يو كونتون جي بي أو أي لسعوتو لح كون أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفرقيس شركة إزغارسين تسومتل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو